magaaga ma leere ale u reey maamo ma ku koy lafma kada abaartu iyo ne abaar lamad ee guligaan horma aragna lafma ka si wanaagsan ku tamni ila boolaa todobge itadoo hamiinaha lo hayaa iyalkan iyo onay goortan in saar nin ayaa anto koy unwa lo hayaana ya daba hoola arntan dum gaato bilahay u teegantay iyo muslimiin ilaahay oo gaari wadan dhata allah nin kibi abaartum hore iyo abaartum tan hayt i haani hore may bakishal eegiye may bakishal eeyin tii hore wal baxeebasi muddo musgeedo wal gagaab ee banayn bahay muddo dadka ba duunyada baa wal helaan abaartum beero iyo abaarsadaaya duunyada ya wal helaasi tan dakkan dakkan wajaa rabbuka wal malaku safan safan le wal dad id duunyo wal ye reeba sob malle bay igad meel ye hata geek anta robka dhil e roban lahayna dad id duunyo hata fal duunyo tirtirin hoogina lanki un shaqay faniba may leh usuba hoolagay si usay kiyo abaarta kin ku been si usun garaay usun biilay leba jabatis domba dhamaada aminko quraad hoobun helna gaadaba ashid nin gambaasi biyo waraanay jiifdo hay tii halka noorta saasay iridan tan gabna ti surunaya golol mahaysana bii he mugogeyka yani bilaawdeen ilaahay roobe hooy mahaysana ar dhulka oo ilaahay be fidiya yasku ku jiifdo hayn ayo emhi adda ayo em le roome ku faa'ideysine biya geeknin bilaawti biyo walka dhaansadaan yana seedi baaldina seedi saabunganna seedi kuloringanna seedi idoonkin ma ku codsadaana in onay gargaar degdeg ah dadkun oo nahay masaakin tun dhibaataysan hooylaan ah iridun sisurno gurun haysana bol iyo walka karsadan qabne noolahay tukadeed ku noolan in si degdeg ah gargaar degdeg ah ka deeran ya ku codsadaana